madaxweyne farmaajo oo la ogaado inuu runta u sheegay gudoomiyaha midowga Afrika iyo khilaafka guxma oo soo kala dhaxgalay farmaajo iyo gudoomiyaha midowga Afrika. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafka u dhexeeya gudoomiyaha midowga Afrika iyo madaxweyne farmaajo? Ma dhabaasay labada hogaamiye isku wada arkeen shirkii Kampala ka dhacay وحفلتي على مسارك أين كوسو كلا تجين خلاف كي وحما وربحنا يحقق دوكومنتيان هلا يا إذا لو ذاقي درنا قضبضا كلا وحقائب كنا قدنا عبسدي وجوينيد يا كجر تم قالدا مقدشة حل أيسي حوجي سريان معلومات جدا شيء يا إن جا كذا قرحية يكجر المقالة مقدشة إيه فريم الله در شقالها قرمد مذبئ مقدشة عبسدي وجوين عاصمة كجر تي معلومات كاس يا إذن سوكت بنجرنا قضبضا كلا وحقائب كنا قدنا عيدا ماذا تشوف لنا وقعنت كل جاي الحملة من الكوحدة على الشباب وقرحية كديارين يدولات كان مقالة كسمايو قاب كود عيه هالجلكاس أيان حجب بدن كجاينا دقائق الرئيس الوزراء الروبل وقبل العباد مقالة مقدشة يجوها سياسات مدحتوية كتاجن iyo ra'iisul wasaaraha oo bilaabay kulmadii ugu dambeeyay oo ku xaqiijinaya qabsoomida shirka lagu ballamay 20ka bishan warbixinadii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa ra'iisul wasaare Roble iyo kulamada isdaba jooga xafiiskiisa ka soconaya ayaan idin soo gudbin doonaa. Waxa kale oo warbixinadina saaxiibayaal qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay ee duqeymaha isdaba jooga ee ka soconaya marinka Gaza, Yahuudda oo kordhiyay duqeynta ay la bartilmaameedsanayeen walaalahena Falastiin iyo khasaaraha oo sii kordhaya iyo Lubnaan oo ayna halkaas la sheegay in hub culus laga soo tuuro lagu bartilmaameedsada caasimadda Tel Aviv ee Israel. qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena. qayb ka noqo saaxiibada nagu xiray channelkeena, subscribe inoo dhagan gambaleelkana taabo haddii aad tahay saaxiibo nagu cusub, haddii aad tahay saaxiibo waqti walba nagu xirnaa soo dhawow mar kale. halkan waxaad ka helaysaa warar cusub oo ku saabsan Soomaaliya iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee dunidu aan soo qaadano. aan ku bilaabay warbixintan ugu horeysa ee madaxweyne farmaajo ayaa la ogaaday in asaga iyo hogaamiyaha midowga Afrika ay ku soo kala tageen khilaafkii guxmaa. farmaajo ayaana la sheegay inuu runta u sheegay gudoomiyaha midowga Afrika asagoo u sheegay in Soomaaliya maraysa qaadan doonin ergiga midowga Afrika ay u soo magacaabeen Soomaaliya. warar lagu kalsoonaan karo oo helay channelkan ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo intuu joogay magaalada Kampala uu la kulmay gudoomiyaha guddiga midowga Afrika Muuse Faki Mohamed oo ayna ka wada qayb galeen xafladda cali masaarka madaxweynaha wadankaasi Uganda Yoweri Museveni. xogtan helaya sheegaysa in farmaajo Muuse uu la kala hadlay diidmada dowladda federaalka ee ku saabsan ergiga cusub ee loo soo magacaabay Soomaaliya oo ah madaxweynihii hore ee wadankaasi Ghana Joe Mahama. warqadda uu qoray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo loo qoray gudoomiyaha guddiga midowga Afrika Muuse Faki Mohamed ayaa waxa ay ku taariikhsanay 9kii May iyo dowladda Soomaaliya ku sheegtay in aysan taageero siin doonin Joe Mohamed oo ah ergiga midowga Afrika ay u soo magacaabeen Soomaaliya. warqadda ayay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in magacaabisan ergigan aysan ahayn mid ka shaqeynaysa Soomaaliya. sababta ugu weyn dowladdu ay ku diideen waxay ku sheegtay in hanaanka doorashada iyo khilaafkii ka taagnaaba hadda laga heshiiyay howshaasna uu bilaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyadoo uu wado dhaqdhaqaaqyada iyo shirka 20ka May. sidaas darteedna Soomaaliya aan loogu baahnayn wax ergiga oo dhexdhexaadiya dowladda federaalka iyo dhinacyada kale ka soo horjeeda. waxaa sidoo kale Soomaaliya ay su'aal ka keentay dhexdhexaadnimada Joe Mohamed oo ay sheegtay in xiriir qoto dheer uu la leeyahay hogaamiyaha wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta. sidaas darteedna aan lagu kalsoonaan karin howsha adag ee Soomaaliya uu ka qaban karo ergigan. xogtan sidoo kale helay dukumeentiyada ayaa muujinaya in kulankii dhexmaray farmaajo iyo Muuse Faki ayaa sheegaya in madaxweynaha oo fariintan warqadaas ku qorneed si toos ah ugu sheegay gudoomiyaha midowga Afrika asagoo ugu celceliyay in dowladda federaalka aysan aqbali doonin wax ergi ah oo ka socda midowga Afrika in loo soo diro Soomaaliya. farmaajo ayaa u sheegay gudoomiyaha midowga Afrika in hadda ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyay amniga iyo doorashada. sidaas darteedna uu dalbaday farmaajo in ra'iisul wasaaraha lagu ixtiraamo howshiisana uu qabsado ee ku saabsan doorashada. ma jirto aniga iyo maamulo isdagaalsan ama mucaarad intaba waan heshiinay nidaamka doorashada ayaana lagu heshiiyay dalkana doorasho ayuu aaday. sidaas darteed ma jiri doonto wax ergi ah oo Soomaaliya u baahan tahay ayuu yiri farmaajo isagoo si cad ugu hor sheegay gudoomiyaha guddiga midowga Afrika.
ilaa iyo hadda ma cadda waxa uu ku jawaabay Muuse Faki. hase yeeshee ururka midowga Afrika ayaa horey u sheegay in ergigaas uusan markii horeba ka imaan talo uusan ku imaan talo dowladda federaalka ama codsi dowladdu ay dirtay, saas darteedna ay tahay qasab in dowladdu ay aqbasho ergigan oo u yimaado dalka. ila wareedi lagu kalsoonaan karo ayaa janaalkeena u sheegay in mowqifka dowladda Soomaaliya yahay in Mohamed uusan dalkan soo geli karin, uusan dalkan u baahnayn wax midowga Afrika. sidoo kale dukumeentiyada aan helnay ayaa waxay muujinayaan in dowladda federaalka ay markii hore aad u daneynaysay hadiiba midowga Afrika ergi u soo magacaabayaan in loo soo diro Soomaaliya ra'iisul wasaarihii hore wadankaasi Ethiopia Haile Mariam Desalegn. hase yeeshee qorshahaas ayaa la sheegay in Soomaaliya ay u socon weyday. arinta Soomaaliya ra'iisul wasaarihii hore waxa kambeynkaasi waday ra'iisul wasaaraha wadankaasi Ethiopia Abiy Ahmed, waxaase la sheegay Abiy in kali uu ku noqday aragtidiisa ayna ka soo horjeesteen hogaamiyaasha kale ee Afrika oo isku raaceen in Soomaaliya hadii ergi loo dirayo dhexdhexaadiyo Soomaaliya uu noqon karo madaxweynihii hore ee wadankaasi Ghana, kaasoo dowladda Soomaaliya ku eedeysay hadda inuusan dhexdhexaad ka ahayn hawsha doorasho. waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladda ay ku andacoonayso ayaa waxaa qayb ka ah in ra'iisul wasaaruhu uu bilaabay hawshiisa doorasho loona madax banaaneeyo. weli wararkan ayaa la socotaan qodobada kale waxaa qayb ka cabsi dhanka ammaanka ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, iyadoo cabsidu ay sii kordhayso waxaana laga baqayaa in magaaladu ay ka dhacaan qaraxyo. ila wareeji iyo xogo dhanka ammaanka ayaa xaqiijinaya in magaalada Muqdisho la sheegay ay soo galeen dhalinyaro xiran jaakadaha iyo suumanka qaraxyada ka samaysan. fariimo ka soo baxay xafiisyada qaramada midoobay ee Muqdisho ay ku leeyihiin ayaa waxaa loo diray qaar ka mid ah shaqaalahooda Muqdisho, waxaana lagu sheegay inay jirto khatar dhanka ammaanka, sidaas darteedna shaqaalaha loo sheegay inay taxadar dheeri ay sameeyaan. waxaa sidoo kale fariinta ka soo baxday xafiiska qaramada midoobay ee shaqaalaha loo diray ku qorneeday is ilaaliya, waxaa jirta halis dhanka ammaanka ah. waxaa la helay macluumaadyo sheegaya in magaaladu ay ku jiraan rag hubeysan oo jaakadaha qaraxyada sita, waxaana suurtagal ah inay bartilmaameysadaan goobo cayiman ayaa lagu yiri. goobaha ay bartilmaameysan karaan ayaa lagu tilmaamay in qayb ay ka yihiin hoteelada, maqaaxiyaha, goobaha dadku ay isugu yimaadaan sida Liido iyo goobaha kale dadku ay ku nasadaan oo xeebta Liido ay ku jirto. fariintan loo diray shaqaalaha qaramada midoobay ka sokow labadii maalmood ugu dambeysay waxa aad suuq ugu jirta hadal haynta sheegaysa in magaaladu ay soo galeen rag qaraxyo ku xiran oo jaakadaha qaraxyada iyo suumanka qaraxyada ka samaysan wata, kuwaasoo la sheegay in Al-Shabaab Muqdisho ay soo geliyeen. ilaa tiro lagu qiyaasay 100 qof ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay ka soo direen Shabeellaha Hoose oo ragaas la soo siiyay jaakadaha iyo suumanka qaraxyada ka samaysan, kuwaasoo Muqdisho ku jira. halis walbo dhanka ammaanka yana caasimada ka jirta, iyadoo la xasuusan yahay in qaraxii ugu dambeeyay uu ka dhacay saldhigga degmada Waaberi uuna fuliyay ruux walxaha qarxa isku soo xiray jaakada, kaasoo si toos ah u galay gudaha saldhigga Waaberi asagoo galaaftay nolosha taliyihii booliiska ee saldhiggaasi, taliyihii ku-xigeenkii qaybta Weliyo Cadde iyo saraakiil kale muhiim ah oo booliiska ka tirsan. cabsida arrintan ayaana ah mid caasimada ka taagan. wararka Jubbaland haddii aan eegno saaxiibayaal, maxaa ka cusub ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa sheegay inay qabteen ilaa 4 ruux iyo gaari qaraxyo ay ku diyaarinayeen, sida laamaha ammaanka ee Jubbaland maanta Jimco ay xogtana la wadaageen. ila dhanka ammaanka ee Jubbaland u qaabilsan oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa la sheegay deegaan u dhow Baarsanguuni dhowr kiiloomitirna u jira magaalada Kismaayo ciidamadu ay ka sameeyeen howlgal xoogan ay ku soo qabteen raggan hubeysan iyo raggan diyaarinayay gaari qaraxyo. sidoo kale waxaa la sheegay in wadada ay ku aasayeen qaraxyo miina, maadaama wadada ay tahay mid isku xirta magaalada Kismaayo iyo deegaanka Baarsanguuni, waana wado istiraatiiji oo inta badan ay isticmaalaan ciidamada ammaanka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada Kenya ee AMISOM ta qaybka. sarkaal diiday in magaciisa aan baahino ayaa nala wadaagay macluumaadkan. waxa uu sheegay in ilaa 4 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab iyo gaari qarax ay ku diyaarinayeen in ciidamadu ay gacanta ku dhigaan. sarkaalkan waxa uu sheegay dhawaan ay soo bandhigi doonaan raggan la soo qabtay. Muqdisho haddii aan dib ugu soo noqono dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ra'iisul wasaare Roble ayaa ah mid aad u xoogeysanaya dhowrkii saacadood ugu dambeeyay. ra'iisul wasaare Roble ayaa bilaabay kulamo isdaba joog ah isagoo raba inuu xaqiijiyo qabsoomidda
shan maalin kadib shirka muqdisho ka dhacay ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. ra-iisul wasaare Roble ayaa 20kii bishan wuxuu casuumaad rasmi ah u diray madaxda dowlad goboleedyada dalka, isaga oo kaas uu sheegay in shirka uu noqon doono mid saldhig u noqon doona heshiiskii September laguna gorfayn doono arrinta doorashada. ra-iisul wasaare Roble ayaa la tashi rasmi ah la sameynaya xubnaha mucaaradka. ila ku dhow xafiiskiisa ayaa janaalkeena waxa uu xaqiijiyay in ra-iisul wasaaruhu markan uu doorbiday in saaxiibtinimo dhow ka sameysto xubnaha mucaaradka, isagoo xalay hoygiisa ku qaabilay ama hoygiisa ugu booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu culays xoogan markan uu kala kulmaya xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu tuhun badan uu ka muujinayo saaxiibkiisa Kheyre waa saaxiibkiisa Roble dhaqdhaqaaqa siyaasadeed uu wado. Roble ayaa la sheegay in hadda mid uu qaabilayo xubnaha mucaaradka ee Muqdisho jooga, isaga oo shalay la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. ila dhanka maamulkiisa ayaa inoo xaqiijiyay in caawa maqribka kadib ay waqti dambe ay wada ballansiin asaga iyo waliba hogaamiyaha guddigaasi ee midowga musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed. isla kulankaas uu ka dhici doono guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay. ra-iisul wasaare ayaa la sheegay inuu door biday intuu madaxtooyada ku qaabili lahaa inuu ugu tago xafiisyadooda xubnahan. lama oga waxyaabaha ku qasbaya in ra-iisul wasaaruhu markan door firfircoon iyo xiriir toos oo la yeesho xubnaha mucaaradka oo la aaminsanaa in markii hore wax door ah iyo xiriir firfircooni ah inaysan kala dhaxayn xukuumadda ama guud ahaanba madaxtooyada. laakiin dhaqdhaqaaqyada wada Roble ayaa la sheegay inay tahay mid shaki badan ku abuureysa madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday Farmaajo dhinacyada ku hareereysan ee la taliyaashiisa ayaa u sheegaya in mar walba halis weyn kaga imaan karto ra-iisul wasaare Roble maadaama awoodiisii amniga iyo doorashada ku wareejiyay Roblena markan saaxiibtinimo dhow uu la sameysanayo dhinacyada mucaaradka. ugu dambeyn saaxiibayaal waxaan eegaynaa xaaladda ay ku sugayiin walaalaha reer Falastiin kadib markii ay kordheen duqeymaha isdaba jooga ee Yahuuddu ay ku bartilmaameedsanayso dhulka reer Falastiin. taliska Yahuudda ayaa tan iyo shalay waxa ay kordhiyeen weerarada dhanka dhulka ah iyo cirka duqeymaha ay la beegsanayeen magaalada Gaza, waxaana banaanka ay soo saareen ciidamo badan oo wata taangiyaal dagaal iyo madaafiic iyo waliba duqeymaha diyaaradaha oo aan kala go' lahayn tan iyo shalay. ugu yaraan 129 ruux oo reer Falastiiniin ayaa ku geeriyootay dagaaladii shalay ilaa xalay dhacay ee duqeymaha marinka Gaza. 31 caruur ayaa ku dhimatay duqeyntan oo Yahuuddu ay ka geysteen halkaasi. weerarada Yahuudda ayaa la sheegay inay sii kordhayaan halka tirada dhaawacyada lagu sheegay wasaaradda caafimaadka Israa'iil ay sheegtay inay gaarayso 830 ruux oo la dhigay cisbitaalada tan iyo Isniintii markii baarlamaanka bartamihii toddobaadkii hore markii ay bilaabdeen rabshadaha. qoysas badan ayaa guryahooda iskaga baxay kuwaasoo ka baqay in dhismayaasha ay kusoo dumaan kadib markii ay kordheen madaafiicda lagu tuurayo Israa'iil ay soo tuurayso ay ku bartilmaameysanayso guryaha dadka rayidka. waxaana gubanaya guryo waaweyn, goobo waxbarasho, cisbitaallo iyo xaafado kale oo dhammaantoodba ku yaala magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. 3 gantaal ayaa lagu soo tuuray ama laga soo tuuray aaga dalkaasi Lubnaan, waxaana uu haleelay gantaaladaasi badda Mediterranean-ka waana xeeb cidla ahiday. waxaana la sheegay in gantaaladaasi ay ku wajahnayeen waqooyiga Israa'iil sida ay ku waramayaan ciidamada difaaca Israa'iil. madaafiicdani 3 gantaal ee laga soo tuuray Lubnaan ayaa la rabay in lagu bartilmaameedsado xubnaha Yahuudda, laakiin waxaa la sheegay cabirka lagu qiyaasay inay aad u qaldaneed. ciidamada difaaca Israa'iil waxa ay sheegeen in muddo yar ka hor ay gantaal ka yimid meel aan ahayn dadka reer Falastiin waxay sheegeen inay ogaan doonaan. gantaaladan ayaa waxay khatar gelin karaan Israa'iil, sidaa darteedna lama yaqaano goobta rasmiga dhawaaqa gantaalkan uu ka yimid. waase khatar kale weyn, waxaase loo maleynayaa inuu ka yimid dalkaas Lubnaan, ayuu yiri sarkaal ka mid ah Yahuudda oo arrintani ka hadlayay. boqolaal qoysas ayaa iskaga barakacay guryahooda kuwaas oo ka baqanaya in dhibaato ay kasoo gaarto duqeynta Yahuudda. guryahooda qaarkood waa ay gubanayaan, kuwa waa lagu burburiyay madaafiicda. sidoo kale waxaa la bartilmaameedsaday goobaha caafimaadka, iskuulada iyo goobaha kale ee maamusha qaramada midoobay ee ku yaala waqooyiga Gaza. si loo badbaadiyo dadkaasi ayaa la sheegay in hadda boqolaal shacabka reer Falastiin in ay joogaan meel cidla. ciidamada Yahuudda ee Israa'iil ayaa hoobiyaal ku garaacaya magaalada Gaza. Israa'iil waxa ay sheegtay in ugu yaraan
Israa'iiliyiin ah iyo weliba muwaadiniin Hindi ah lagu dilay duqeymo ay soo duureen kooxda Falastiiniyiinta gooni goosadka ah waxayse sheegeen in arrintaasi ay ka argudi doonaan.